سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن أول أكسن داو ذي القضاء بضاد ورركنا كم غلي دونتان وحاكم إذا حقق عتيب لفيا باب الكياب ديو حسلا كودا قبل كاتيك ريقا يضي مليشيات آد اترى بدن الوضع بلايو قباهي كتا انتا علاد داد كوبالر رعيد مدى ايتوبيا يا حقق عتيب لفنا حيسا Tigrayga ayaa kumanaan dagaalyahan ah u soo daaburaya xuduudda deegaanka Axmaarada si ay qayb uga qaataan isku dhacyo waaweyn oo halkaas ka tagan dagaalyahanada TPLF-na ay kala hortagayaan ciidamada duulaanka balaaran wada ee dowladda Itoobiya isku dayay inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga si ay gacan ku haynta gobolka Tigrayga ula wareegaan ayay xogaga TPLF-na soo dagaal galiyeen dhalinyaro aad u tiro badan ayadoo ciidamada Tigrayga la sheegay inuu hub khatartiisa wata gacantooda galay ciidamada Tigrayguna ay markala u soo jaahisteen inay weerar xoogan kala hortagaan ciidamada duulaanka si ay dagaalka markala dib ugu soo furaan sidoo kale milishiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa wali si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay qabiliba xal uga qaataan dagaalka ka socoraya gobolka Tigrayga iyadoo xogaga TPLF iyo ciidamada milishiyaadka deegaanka Axmaarada ay deegaanada Salambeysa, Dhegared iyo deegaano kale ay si weyn isugu wajahayaan halkaana laga dareemayo dhaqaaqada military ee aadka u balaadhan ee ka tagan iyadoo qowmiyadda Axmaarada ay isku dayayso inay deegaanadaasi guud ahaanba kala wareegto xogaga TPLF si dagaalka xogaga TPLF goob kaliya dib uga furmo sidoo kale xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaaga dalka Eritrea iyo ciidamada Eritreanka la sheegay inay ku xasuuqeen dad rayid oo aad u tiro badan iyadoo deegaanada Barma iyo xuduudda gobolka Tigrayga uu guud ahaan la wareega dalka Eritrea ga dareemaya dhaqaaqada military ee ka tagan ayadoo xogaga Eritreanka ay halkaasi duqeymo culus ka fulinayaan ama goobaha ay ku tuursan yihiin inay dagaalyahanada Tigrayga ay dhufaysiya culus ka qodarayaan ama goobaha ay ugu dhigoodu ay dadaalada xoogan ka soo qaadayaan ciidamada TPLF ayaa weerar joogto ah ku haya fariisimaha milatariga dalka Eritrea ee deegaanada gobolka Tigray ee waqooyi galbeed Tigray gacanta ku haya iyo deegaanada Barma ee muddada dheer ay ku murasiin xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea dagaalyahanada horumada ee OLLF ayaa sheegay inay dagaal culus ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya oo ka dhacay gobolka Walega in ay jab aad u culus ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa deegaanka oromada oo OLLF ayaa sheegay inay dagaalyahanadooda ay deegaanada u balaadhan kala wareegeen ciidanka militariga ee Itoobiya iyo kuwa deegaanka oromada xogaga OLLF ayaa wada weeraro xoogan oo ka dhacay ciidanka dowladda iyo kan maamulka oromada ayadoo iska horimaadyo aad u balaadhan ay ka soconayaan deegaanada ku hareeraysan caasimadda waa sida ay sheegtay jamacadda OLLF oo dagaalo xooganba kula jirtay maalmihii ugu dambeeyay ciidanka dowladda iyadoo dagaalo culusi ka soconayeen gobolka oromada kumanaan kun oo rayid ayaa ku barakacay gobolka oromada oo dagaalo xoogan oo joogta ay ciidamada jamacadda iyo kuwa dowladda Itoobiya ku dhex maraya gobolka oromiya taliga dalka Soomaaliya ayaa weli hawlgalaad u balaadhan si wada oo ka dhan ah xoogaga gargaarsada ee ka dhaqa dalka Soomaaliya ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si tarantaalisa u gaadhayaan gulaad u balaadhan oo dalweynaha Soomaaliya laga xoranayo xoogaga gargaarsada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaanada balaadhan kala wareegeen gargaarsada gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen abaabulada culus oo guud ahaan gargaarsada Soomaaliya looga sifeynayo si dalka Soomaaliya uu mar kale cagahiisa ugu istaago dowladda Soomaaliya ayaa wadaabaabulkii ugu cusdaa oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan baase ay uga soo horjeesteen gargaarsada iyadoo nidaamka iska xoreynta guud ahaan uu ka bilowday koonfurta Soomaaliya maamulada dalka Soomaaliya ay bilaabeen inay ciidamadooda gaarka ay abaabulaan si deegaanada gargaarsada gacanta ugu hayso looga xoreeyo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10-aad 2022 haddayna u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan
xogagaati balafaya marka la bilaabay duulaan culus oo ka dhanahay ciidamada dawladda Itoobiya ee duulaanka culus ku haya gobolka Tigrayga tibalafaya kumanaan ciidankeeda dib u soo dagaal gelisay dhalinyaro aad u daayar oo laga soo kala ururiyay gobolka Tigrayga iyagoo weerar culus ku soo qaaday ciidamada dawladda ee difaaca adka u adka xidhay xuduudda deegaanka Xamarada iyo Canfarta halkaan ay ka soconayaan dagaal aad u xoog badan faraha lagaga gubtay xogaga Tigrayga ayaa dhawaan isku yara gudahan dhalinyarada deegaanka Tigrayga si ay uga soo qayb qaataan dagaalka iska xoreynta ama ka hortaga duulaanka culus ee militariga Itoobiya iyadoo la arkay dhaqdhaqaaqyada ciidamada TPLF sida weyn ugu soo wajahan deegaanka Xamarada xuduudda uu la wadaago gobolka Tigrayga TPLFna ay mar kale bilowday weerar xoogan oo ka dhanaa ciidamada dawladda Itoobiya sidoo kale ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan xuduudda gobolka Tigrayga uu dalka Eritreya la wadaago ayaa halkaasii ka fuliyay baaliyar weerar aad u culus oo ay ku qaadeen dad rayid ah oo Tigraya iyo ciidamada maleeshiyaadka gaarka ee deegaanka Tigrayga ee sida weyn iskaga difaacaya militariga dalka Eritreya ee duulaanka culus ku haya gobolka Tigrayga ciidamada Eritreyaanka iyo xogaga TPLF ayaa muddo dheer ku dagaalamay xuduudda Baramaya Rama iyadoo halkaasii xogaga ay guri hor dhaca kala sheegarayaan Eritreyaanku ay isticmaalayaan qofka sida wax u gumaaday aadka u culus sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka Xamarada ayaa markale abaabulkii ugu cuslaa bilaabay oo ku doorayaan inay ciidamada dawladda garab ka siiyaan dagaalka lagula jiro TPLF ayagoo markale u soo qulqulaya deegaanka Tigrayga dagaal xoogan ka bilaabay deegaanada Salambeesa dagaalyahanada oo walaal feexaraynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dawladda Itoobiya ayadoo muqaalay oo walaal soo bandhigtay ku sheegtay guulaha aadka u ballaadhan ee ciidamadoodu ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan ciidanka dawladda iyo kuwa maamulka Oromada ayna oo walaal sheegtay inay jabaad culus gaarsay ciidamada dawladda Itoobiya qodobreedkeena ugu dambeeya militariga dalka Soomaaliya ayaa weli hawlgaladiisi ballaadhnaa sii wada iyadoo ciidamada dawladda Soomaaliya deegaanaad u tiro badan ay ka xorayaan xogaga gargaarsada hawlgalladii abid ugu cuslaan ay ka socorayaan xuduudda gobolka Hiiraan oo deegaanada kale ee gobolada Shirshabeelle la wadaago iyadoo weli dagaalo culus ay socorayaan militariga dalka Soomaaliya oo ugu wada hawlgalad u ballaadhan dawladda Soomaaliyana ay gudaha bulshada Soomaaliyeed abaabulayso si gargaarsada si wada jir ah loola dagaalo dalweynaha Soomaaliyana lagu xorayo tiriyo kulanti dambe waan salaamun laahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.